waxaan maanta golaha wasiirada shirka golaha wasiirada maanta lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad heshiisyo ay kala yeesheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda Turkiga. Heshiisyadaas oo dhammaystiran dhammaantood oo ah iskaashi iska kaashanaya xagga garsoorka oo runtii ah waad ogtihiin dowladda Turkiga iyo dalka Turkiga ahu heshiisyada caalamiga ee iskaashiga aan la yeelan ahu qeybo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan inuu leeyahay. Kana waa kii ugu dambeeyey Soomaaliya la yeelato oo dhanka cadaaladda iyo garsoorka ah. Waxa uu keeni doonaa la iska kaashado cadaaladda, wuxuu keeni doonaa la iska kaashado garsoorka, taasoo macnaheedu uu yahay in dembiilayaal iyo eedaysanayaal iyo dad xukuman laysu dhiibi karo oo laysu gudbin karo. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay ka baxaysaa go'doonka ay ku jirtay, waxayna heshiisyo caalami la seexanaysaa oo garsoorka iyo cadaaladda ah dowladaha aan saaxiibka nahay oo iga horreysa dowladda Turkigu. Marka golaha wasiirada aad iyo aad aan uga mahadcelinaa maanta heshiisyadaas muhiimka aadna u ah oo inoo ansixiyeen ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada xubnahooda dhammaantood. Aad iyo aad u mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed. Abka dahab alaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka dahab alaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab alaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Internet Balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.